annagu waxaan nahay dad isku mid ah waxaan nahay dad isku diin ah waxaan nahay dad isku dhaqan ah waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan waxaan nahay dad aad iyo aad u firfircoon waxaan ku noolaa meesha ugu fiican adduunka khayraadka adduunkana waa haysanaa dalkan inuu nabad noqdo oo caalamka uu la tartamo waa naga go'an tahay wax noo diida ma laha carruurteena inay iskool dhigtaan oo dhammeeyaan oo shaqooyin helaan oo nolol fiican ka samaystaan meeshan iyagoonan ka cararin qolooyinkan khawaarijta ah uga cararin dalka annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla waxaad u baahan tihiin wax alla wixii aan ku guulaysan karno wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno waa naga go'an tahay